gutada 14ka Oktoobar ayaa howlgal la qorsheysan waxa ay ka fuliyeen gudaha magaalada Markay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose halkaas oo ay ku soo qabteen nin minaasa ahaa warbixintan waxa qaadaa dhigay wariyahayaga Ayub Aadan Xasan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ururka 14aad gutada 14ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ciidamada gutada 14ka Oktoobar ayaa howlgalkan ku soo qabtay nin ay ku sheegeen inuu ahaa madaxa qaraxyada Al-Shabaab ee u qaabilsan magaalada Marka kaas oo lagu magacaabay Aways Mayo taliyaha ururka 14aad ee gutada 14ka Oktoobar Gaashaan Le Cabdiraxiin Maxamed ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan laga fuliyay magaalada Marka oo ahaa mid qorsheysan oo lagu soo qabtay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada. Ilaaha mahadis kale ka sukoon waxa mahadis kale dadweynaha ku nool magaaladan Marka oo aad nagala shaqeeyay amniga xaggiisa xalay abaari markay aheeday 8 fiidnimo waxaana soo wacay qolooyinka magaalada noogu dhex jiro warbixinadana siiya oo noo sheegay in alaab la wado, alaabtaasna ay tahay miino iyo bombo efana iyo qofka wado magaciisa ninkan inta fadhiyo wajigaaga kor u qaad Aways Eelay loo yaqaano magaaladana caanka ah waa nin magaalada caanka ah gaadiidley ahaan jiray oo laakiin hadda gaadiidkii iyo wixiisii ka dhex baxay oo u soo jeestay shaqada noocan inuu aad u sii galo waxa aan ku soo qabanay waxa aad markii ugu horeysay bahashaas geeska taala oo mobaylka buluuga ku xiran iyo bomba efan kadib markii inta la keenay xaafadiisan haddana aadnay oo baaritaan lagu sameeyay midda saaka qarax sameysay iyo midda kale ku xigto oo mobaylka madow ku xiran iyagana gurigiisii qolkiisa jiifka aan ka soo qaadnay marka waxaan aad ugu mahadinaynaa dadweynaha magaalada Marka oo aad iyo aad nagala shaqeeyay amniga xaggiisa Ayub Aadan Xasan Soomaali Cable magaalada Muqdisho.